madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxa uu kulan ballaadhan oo aad u dheeraa uu kula qaatay shurgudoonka labada gola qaran ee Soomaaliland gaar ahaan guurtida iyo wakiilada. Kulankan uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Soomaaliland uu ku qaabilay shurgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa ahaa kulankii ugu horreeyay ee shurgudoonka labada gole ay madaxweynaha ugu yimaadaan, waxaana uu daranaa is-xogwareysi iyadoo lagu lafaguray intii uu socday kulankaasi gana lagu saaray adkaynta iyo sii xoojinta nabadgelyada guud ee dalka uu diyaar garowga iyo dhammaystirka xeerarka doorashooyinka siiba wakiilada iyo golayaasha deegaanka intaan la gaarin 13 March 2019. Waxaanu madaxweynuhu labada golo xoog ka siiyey kulan uu la yeeshay guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo la xiriiray uu diyaar garowga doorashooyinkaasi. Waxaa kale oo kulankaasi lagu soo xoojinta iyo xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya xukuumadda cusub ee uu hoggaamiyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo labada gole. Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Soomaaliland uu kula qaatay shurgudoonka labada gole qaran ee Soomaaliland gaar ahaan guurtida iyo wakiilada ayaa ka dambeeyey kulamo uu maalmihii u dambeeyey uu madaxweynaha Soomaaliland uu la qaadanayay madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka, kaasoo u muuqda dardargelinta howlaha qaranka Soomaaliland. أحمد سكي داير عصن إيا عبد الله علي سودي ورباهين تغران كالسومالي لان قدها قصر جامدة حتويدة سومالي لان إيه هرقيساء